soo nagada wanaagsan ku soo dhawaada mar kale barnaamijka bandhigga oo xilligan aanu toos idin kaga soo gudbino istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London barnaamijka bandhigga waa barnaamij aanu marbalba ku soo bandhigno hadda waxa ku soo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka waxyaabaha aanu idin ku gaarno waxa kamida maxkamada ciidamada qalabka sida ee dawladda federaalka Soomaaliya oo maanta xukun dil ah ku fulisay wariye Xasan Xanafi oo loo haystay inuu isagu ka mas'uul ahaa dilal loo geystay milkiilayaal iyo wariyaal ka shaqeynayay idaacadaha magaalada Muqdisho waxaana uu qirtay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir meel u dhow iyadoo qaraxaasina uu sababay dhimasho iyo dhaawac dadka taageersan shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Baladweyne ee jooga wadamadan reer galbeedka ayaa soo badanaya xilli dawladda Soomaaliya ay ku hawlan tahay in la dardar geliyo dhismaha maamulada shabeellada dhexe ee Hiiraan iyo shirka ka socda magaalada Jowhar faahfaahin guud ayaanu arrimaha idinkaga haynaa waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa halka uu marayo dagaal culus oo ka socda waddanka Ciraaq ee u dhexeeya ciidamada waddanka Ciraaq oo gacan ka helaya isbaysiga Mareykanku hor kacayo iyo xoogaga isku magacaabay dowladda khilaafada Islaamka barnaamijka waxaa sidoo kale aan idinkugu soo gudbinaynaa dagaalo kale oo culus oo mar kale ka dhacay Suuriya kuwaasoo dhex maray dowladda isku magacaawday Islaamiga iyo kooxo mucaarada oo la sheegay inay taageero ka helayaan Mareykanka iyo Sacuudiga waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinkugu haynaa qaybtii waxyaabaha dunida ku soo kordhay tiknoolojiga waxaan idinkugu haynaa hay-adda u qaabilsan dhinaca hawada waddanka Mareykanka ee la yiraahdo NASA taasoo sheegtay inay ku guuleysay tijaabada qol ay u dirtay hawada sare kaasoo loo isticmaali doono in dad badan ay muddo ku noolaadaan hawada sare sheeko la yaab leh ayaa arrintaanu idinkaga haynaa iyo adduunyada horumarka ay ka sameysay dhinaca dayax-gacmeedka waxaa sidoo kale qaybaha dambe barnaamijka sida caadada aad ka qaybgalaysaan telefoonada iyo facebooka waxyaabaha aad iskula hadlayseen maalmahan ayaanu sidoo kale ku soo qaadanaynaa waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga
الو الو جرابي ها واي مغلي ماينو بلان هاي كجر يا فير عبد القادر محمد جرابي ما عبد القادر آذن عبد الجرابي عبد القادر آذن عبد جرابي بيزاني بيدوما ها بيزاني بيدوما يا وصول وصول ها في الجراديو بينهم زي حريم الفيرك مالية بيزاني بيدو ميديا بيزاني اللي خشرر يبقوا زي الزنجلة ها فيري ايه يا عدك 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 سفيريبل هاي و و جلانا كجير يا كجير يا فيرك مكسوقر فيرك فيرك مكسوقر حلي ها صورك وصارة هذا صارة bilowga barnaamijkeena bandhiga inagoo arimo muhiim ah maanta kaga hadli doona ee waan filayaa inaad si weyn u sugeyseen qodobada muhiimka ah waxa noo soo socda xasan xanafi oo maanta lagu toogtay magaalada muqdisho maxkamada ciidamada qalabka sida xukunkeedana lagu fuliyay qarax ka dhacay gobolka banaadir xaruntiisa iyadoo dhawaan gobolka banaadir lagu wareejiyay amaanka tani maxay keeni kartaa shirka madasha wada tashiga oo isna ka socda magaalada muqdisho maxaa ka soo bixi doona arimahaas ayaan barnaamijka ku soo qaadan doonaa si aad tahay markan waxaynu kaga hadli doonaa arin muhiim ah oo ku saabsan waxa soo badanaya dadka taageeraya ama taageerada u haya shirka dib u heshiisiinta ee ka furmay magaalada Baladweyne kaasoo qaar ka mid ah ugaasyada gobolka ay hormuud ka yihiin magaalooyin kala duwan oo ka tirsan qaarada Yurub ayaa haddaba waxaa lagu sameeyay xaflado iyo dabaaldegyo dadka ay ku muujinayaan inay taageersan yihiin qorshaha ka socda magaalada Baladweyne iyadoo dhanka kale dowladda Soomaaliyana ay ku hawlan tahay maamul u sameynta shabeelada dhexe iyo Hiiraan iyo in laga qayb galo shirka Jawhar ka soconaya haddaba siyaasiga Cabdiqaadir Aadan Cabdi oo ku magac dheer Jiraabey horeyna dadka reer Hiiraan ay ugu doorteen madaxweyne inuu u noqdo gobolkaasi ayaa iminka jooga magaalada London waxana uu ka mid yahay dadka siyaasiyiinta Soomaalida ee aad ula socda xaaladda guud ee Soomaaliya maantana barnaamijka isaga ayaa marti noogu ah oo nagala qayb gali doona tafaasiisha iyo ka warbixinta xaaladaha soo kordhay ee dalka Soomaaliya waxaan ku bilaabaynaa marka hore arintan gobolka Hiiraan mudane Cabdiqaadir mana maqlaysaa si fiican عبد القادر وحد يقول أنت دت كان حفلتها كوكبنا يورب يوم مالك له وحن تاجر سنة هاي شركة بلد وينة دي بهشي سينتا دت كان وشيدة دو محيطة واتي دولة الصومالية هري أي ما لحد يد أتجين بلد وينة جوهر قال لي هل هي ماذا يكون شيئا جوجش الرسمي كان أي جوهر كفرنتا اسمامه اللوردسو marka dadka maxay doonayaan oo ay shirka Baladweyne u buunbuuninayaan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Cabdiqaadir aad baad u mahadsan tahay adiga iyo kooxda TV-ga waa idin salaamayaa salaam kadib su'aal aad iyo aad muhiim u ah su'aal meesha ku jirta weeye shirkan oo Hiiraan maaha mid la buunbuurinayo waa mid aya ka talin ah waa mid danaha dadka reer Hiiraan inay danahooda ka tashtaan loo fadhiyo waayo maaha mid dowlad lagu diidan yahay maaha mid dhismo dowladeed lagu burburinayo shirkaasi waa shir loogu talagalay inay ummadda meesha gobolkaas sheeganayso ama degan ama ku nool ay ayadooda ka tashtaan intaas keliya waa Cabdiqaadir markan kuu soo koobo waa tahay marka sidaad ogtahay madaxweynaha ayaa tagay Baladweyne maalmo joogay heshiis la gaaray odayaasha dhaqanka ku heshiiyeen in Jawhar la tago shirki Jawhar waa furan yahay hawshii way socotaa
سلام عليكم لغوية لغوة شركة يودبين دابيو قرشها دولة دا اي ودو لغة سوهر جيدو ايا شركة لغة دي نعفوري متكي دولة دا اي ودي والله عبد الغدر ومركو ورئيسي وحن أم الأينا وحن من أهوينا الحسن الشيخ عمي من أهوين ومن أهويني بلك من أهوينا لغة الكيسة وغير إيران مركا أرترا من أهوينا عبدو تغينا مو قلت لي دنت ريد يلا قلت لي مش بنا سن هو لي مش دن دت كسي وبابا ودن كم معمول أنا وبابا هالسوء إن سومالي إن سومالي ما مشو لكن حصل شيء أنا هو ماذا حد منا كم هاي السنة وما ندي دني جهر من منع بيد جهر وبلا إيه ماي وبلا ولا لا ماي لكن ولا لا مش واحد كل جنة كلية واحد هاي marka horan cidna gala tashay bal waxaan ogowal oo la dhisay aan aragtay in la gala tashay mid jirto marka anaga reer Iran hadaan nahay taariikh baan leenahay asal raac baan lahay sidoo nidaam system waxaan ku socday ilaa xurriyadii ilaa badqana maanta la joogo system kaas ku dhaqmay system kaas oo ah system dad waxaan lahay multicultural ah Soomaaliyeed ay ku intay marka aanan sheegayno wax guudeyg la yiraado iyo in la gabo nala hadlo ama nala afdoobo ma ogolin waxaan galeenahay kaliya anaga dawladdu waxaan weydiinay war waxaan saamu rabnaa dawladdu haa ee magaceeda laga sugay lama isan been haddii sanadbiin anaga marka dadkeena waan maqaana inaan ka tashanno waa taa Abdulqadir Jirabe waxa taa qof siyaasi ah oo caan ah oo aad looga yaqaan gobolka Hiiraan iyo meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan shaqooyin badan soo qabtay arintan dawladda lagu khilaafsan yahay ee baladweyne ka socota dad qaar waxay aaminsan yihiin in dad kale oo siyaasiyiin ah ay hoos ka riixayaan oo ugaasiyada iyo dadka kale ee shirka qabanaya ayaga maal gelinayaan iyagoo dana siyaasadeed oo ay kula dagaalsan yihiin dawladda federaalka ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay darteed waxyaabaha la tuhmayo waxa kamida xildhibaano ku jira baarlamaanka federaalka oo siyaasad ahaan markii horeba ay isdiidanayeen madaxweyne Xasan Sheekh inay arinta hoos ka wadaan oo dadku ay ka dhaadhicinayaan inay ku adkaystaan Hiiraan inay laba gobol noqoto taam qof oo siyaasi ah tahay ma ku muuqata arimaha Abdulqadir siyaasadda noocyo badan bay gashaa anigu kuma dhahay dad dana gaar ah wata ma joogaan kuma dhahay way joogaan kuma dhahay laakiin waxaan kuu sheegayaa dana gaar ah dowladda dana gaar ah leedahay xildhibaanada sheegaysa dana gaar ah leeyihiin annaga hadda arrintu laba taagnaba xildhibaanna ma taagno waxna ma taagna arrintu waxay taagan tahay saldanadii ugu dambeysay ay maraysaa annaga waxaan leenahay qaab dhaqameed baan leenahay laba doon baan leenahay oo caaqil la yiraahdo siyaaska dunidii ugu dambeysay ayuu ahaa suldaanka ugu sarreeyay reerowa hadda annaga arrinteena gacanta waxa uu ku hayaa sideeda waa fureen waa ka baxdayba xildhibaan iyo wasiir iyo sheekadiisa maba taalla rin wax ka dhigaysanayna ma jirtaba arintu waxay taagan tahay kortu Supreme maxkamaddu ugu dambeysay maxkamaddu Abdulqadir su'aasha muhiimka meesha soo galaysa waxay tahay dadkan waxay leeyihiin madaxweynihii hore ee Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa gobolka Hiiraan laba u qaybiyay ma yeelayno Hiiraan inay kaliged ahaato oo Jowhar kaliya lagu daro taas waxyaabo dadka intiisa badan shirka baladweynaha uga socda ay aaminsan yihiin waay taas sidee bay ku shaqeyn kartaa iyadoo aad ogtahay dastuurka Soomaaliya iyo Soomaalida inay ku heshiisay wixii ka dambeeyay dawladdii burburka ee Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay uu hoggaaminayay inaysan tirsaneyn dadkii gobol magacaawday kuwii degmooyin magacaawday dawladda ay ahayd tii sharciga ahayd intii kalena ay ahaayeen ku meel gaar marka dadkan ma is leedahay dee hawsha ay ku doodayaan waa hawl qaldan maya isbali waa taxay Hiiraan laba iyo saddex wixii la rabo ay noqon kartaa laakiin middaas haddaan Cabdiqaadir uu kaa farageliyo ay saxo horta Soomaali arrintaas sharciga miyi ku heshiisay maaha annagana kuma heshiinin adiga ila hadlayna heshiis lama aadan gelin sharcigan sharci lasoo dhoobay oo dad soo sameeyey waayo oo meesha lagu soo sameeyeyna waa naqaana ta kale waxaan kuu sheegayaa for example leedankii Hiiraan meeshay taagan tahay unbay taagan tahay warkaasaa lagu celceliyaa mar waliba laakiin waxaan kuu sheegayaa 2009kii allah u naxariistay maxamed Ziyaad Barre dalka qabsaday
بعد سوى البرس وحوصوه صار ورقبه إيه الشرعي النظام وكوشقه الدولة بيسعي كوشقه لما قرق السنة أيام حميز يدروحوه فرفوري دلك قولوه كسنه بجنين وكسنه ويران وعلى قدره دلالكس إيه مطلان دلالكس يولي مطلاب الإسكاد وحلى قدره مطلان وبجنين أح قولك لما فرفوري قولوه كلابيه بقالي ورس عطائيه برئيه كلي نغاليه كذا مش هكذا لكن ماذا هو عجل شرعي محمد زياد مريض مو على قصه قادنا يا قدر كا سيدي تورك الجول انت شرعي محمد زياد مريض هدي دول اللي من تري هي او حقوق قفصت ودول اللي ردي ودول اللي خطت ماشي شرعي محمد زياد مريض ما هو ولا تركرا مش هو حنا لو قصه قادنا كليا قلو كنايو سيدي تورك الجول محمد زياد بر اسمي ومحمد زياد بر شرعي ذكر محل زو قادوا oo sidii toonka gobol kaliya loo soo qaatay waata macnaas aniga waata Cabdiqaadir Jiraame su'aash ugu dambeysa arintan hiiraan aan ka waydiinaa waxay tahay hadii Jowhar lagu heshiyo oo maamulkii lagu dhiso oo sida maamulkii Jowhar iyo Baladweyne loogu dhawaaqo dadkan jooga Baladweyne ee adiga hadda sida muuqataan in siyaasi uu caan tahay aad fakarkooda taageersan tahay shirka meesha ku haysta محل لقود بون ما ينه دجال سميان ما ينه له شيان ميانا هاي ننه دولة الراعان وماشوا لوب بدن هاي الراعان غير هرتر هرت بيلد هرت إلى مسلفة نوى أنا يقول ما هاي استو حس الشيخ يد وزير ليس خدي أي ثلاثة وبتهاي هرت دبعت له دم بمرة بعدين لكن ما هو استوى أنا يقول ما إنه من كلام الحكومة ومتقارا يمكن لكتنا مجلس أشيد ووضن كان من كلام الحكومة بركة أنا وحام أركابة إبن الله بقال مينو بقال له بس حلو أين أنك تشتو هدينا لقد دي أنا جاء من قد دي لك أنا جاء من غير هنا كل يمكن لحادي وحيامات كلا أصومال هد ماشي نقصي وانا أنا هي ذريرا بما يولي مينو بمكة شركة وضو لبنان وضو dagaal u soo socdaan qabrta kala abuurad iyo meesha aan ku dirayaa hadalla badan ee balaayo waxba isdaba socda aniga waxaan leeyahay ciidanka dawladda iyo gudoomiyaha gobolka nimanka meesha shirka nabadda ka wada shirqoolada iyo waxa la soo maleeyayo nimankaas nabadgelyo in la ilaaliyo dawladda Soomaaliya arintaas ka fiirsato nimankaas Iiraan joogo magaalada xadan joogo hal la ilaaliyo shalay waxa sii tagay waxii oo dhawayd ka dhigaysay مادام تا قف سياسيا وح بدن اسو جوغي حالات سوماليا مرار بدن كهالله وح كقرا وحان قلينا مركن امنيقا مقالة مقدشو ماانتا محكمة دا عيدا مادا قلب كسيدا دولة دا فدرال كسوماليا وحا اي حكم دل اهكور دي وري حسن حنفي او هرين لوغو سو ايدي اي انو كلوغ لها او كدن بي اي دلال لوغ استي wariyeyaal iyo milkiilayaal idaacadeed magaalada Muqdisho waxaana uu qirtay Xasan Xanafi in uu ka tirsanaa kooxda Al Shabaab hadaba maanta ayaa la geeyay tiirka School Bulusia oo ah goobta wax lagu toogto School Bulusia waxaana arintaasi ka hadlay masuuliyiin ka tirsan ciidamada iyagoo sheegay inay toogashadani timid markii maxkamadda ay xukun markii hore ku riday kadibna Raafaan uu ka qaatay mar labaadkii hadana maxkamadda ay xukun kale ku riday oo sida maanta lagu toogtay wariye Xasan Xanafi goobtaas waxa goobjoog ka ahaa qaar kamida wariyeyaashii iyagu sheegay inuu ninkan marqaati ay ku yihiin inuu dhibaatada geystay aadna ugu faraxsanayeen arintaas jiraabay sidee u aragtaa dilkan lagu fuliyay Xasan Xanafi ma is leedahay waa talaabo wanaagsan oo cadaaladda horey loogu qaaday
waataay marka ee baarlamaanka hadda jirana de galfadhigiisii ugu dambeeyay ayaa la furayay maanta iyaguna rajay qabaano waxay leeyihiin waqtigan aad buu ciriiri u yahay waa in waqti la siiyaa baarlamaanka si ay ugu baneeyaan baarlamaanka kale ee imaan doona iyaguna de waxay isa siinayaan inay xoogaa sii joogaan marka adigu sidee kuula muuqataa arrintan degdega والله هذا قارب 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 على لقب من العينين أما إذا أنت أو ماشي أي جيني يعني أنا أرور سني من العقبة أرور سني العقبة أنا كنت قال قلين عد عد عينين كسر الملا هذه كابتن كاس أنا قد حيا بساسي لي وصارنا خنا هنا إلى كل وقت واتها وما سنتا وقدم بنتي أريما سومالي وح وجوه وين ما أنت قرح حوق له أيام لجوه ري حرونت قبل كبنادر meel ku dhow dhabarkeeda dambe waxana qaraxaasi uu sababay dhimasho dhowr qofa ilaa dhaawac dhowr qofa qaraxan waxaa la sheegay in loo adeegsaday gaari walxaha qarxaa xarunta gobolka Banaadir ayaana la leeyahay waxay u muuqatay bartilmaameedka kooxaha weerarka soo qaaday inay ahayd iyadoo gobolka Banaadir dhawaan lagu wareejiyay ammaanka magaalada Muqdisho taasoo leeyahay qolyahan weeraraya waxay bartilmaameed ka dhiganayaan goobtii ammaanka Muqdisho lagu wareejiyay la yiraahdo inay bal weerari karaan oo qaraxyo ka sameyn karaan taa oo ay ujeedadeedu tahay inay muujiyaan in wali magaalada Muqdisho ay meeshe doonaan weeraro kaga fulin karaan jiraabay arintan soo noqnoqotay magaalada Muqdisho cid walba ha loo dhiibe weli qaraxyadii dilalkii way socdaan maxay arintan aad is leedahay maadaama aad tahay siyaasi muddo joogay xamar meel walba sidee kuula muuqataa arintan wallahi systemka horta markii hore aan arkayo system fiican oo ah gobolka inuu asaga wax maamulsho oo ciidamadiisa qaybsado oo laakiin wareejinta naftirkeeda wareejinta naftirkeeda macno kale ku jiray marka oo gobolka la sheega inta laga soo qaado inta la keenay macnaha ay ku timidaa marka u horeysaba ay xujo kale ahayd marka dadkan dadkii awal dad cusub maaha dadkii waa joogeen kuwii la hadana la kordhiyay meelaha maaragtay si badiya bahasha maaragtay si fashilaad ay u noqoto arrintan oo gobolka loo wareejiyay marka waa arrin isdaba socoto waay ma la dhihi karaa qolyahan wax weeraraya xilli walba iyo waqti walba awood bay u yeelan karaan inay meesha doonaan weeraraan waayo waxaan ogeyn wiigii hore in maalin cad hoobiyaal ay tuureen habeen hoobiyaal ay madaxtooyada ku weerareen maanta xaruntii gobolka ay qaraxyo ka sameynayaan maqaayadihii ay weerarayaan kooxahan ma la dhihi karaa dee weli awood xoog leh ay leeyihiin oo waxay rabaan ay kaga fulin karaan magaalada Muqdisho abuqaadro koox ma meesha marka la isu soo bedelno baana koox meel ku aroorsana oo hub gooni haysta malaha dadkan marka la soo bedelno ayaa kii adiga saaka ku salaan lahay oo shaqada dowladda ahay kii la hadana adiga wax soo dubo marka dad cusub oo baarashuud ku soo degayo cirka looga yimid maaha marka dadkan aan u arkin dad oo meesha joogo oo guuri u xareysan oo wax soo tuuraya oo waxa maaha
dadka waxa dadkan oo magaalada kula socdo shaqeeyo ay gudoomiyad ka tirsan oo meel kasta ka tirsan magarreysa marka madaxda dawladda laftirkeeda oo saraakiisha dawladda ciidanka dawladda laftirkeeda yaa inuu sameeyo ku sameeyo yaa soo qor inta laga keenay maxay yihiin marka waxyaabo badan isweydiin marka dadkan dad oo xaraysan oo sidii military meel ku jiro oo soo baxay sidoo maaha waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa ugu dambeysi ugu dambeysi cabdiqaadirow haye arrintan yiraah inaan odayaasha u hambalyeeyo nimankan joor joogana idhaahdo dad ogaasiyeena sharafta lahaabaa tihiin dadkii liiqiinaa tihiin waxaasan dalka iiraan maanta waxay taallaa beledweynay taallaa waxaa leeyahay ugaasiyeeniyo sharafta lahaayo karaamada lahaayo joor joogo yaa laydin qaldin aayaheenna ka taliya waa idiin dhiibinay ee ku dhoqda gurigiina ta kale waxaan rabaa guddoomiyaha haweenka london oo iyadan iga soo codsatay iyo guddoomiyaha jaaliyadda soomaaliyeed london cabdullaahi salaamullah iyo qaali xasan cadow ayaa waxay leeyihiin ayagana shirkaasan taageersanayo marka gobolka waa tahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa cabduqaadir aadan cabdi oo ku magac dheer jiraabey oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ka ah gobolka hiiraan ee soomaalidana ay garanayso xilal kala duwanna soomaaliya ka soo qabtay iminka telefoonka ayuu ku jira isagoo jooga magaalada london waxa uu nagala qayb qaadanaya maanta qaybihii hore xaaladaha soomaaliya wixii kusoo kordhay oo aanu kaga hadlaynay wixii soomaaliya iminka soo kordhay qarax ka dhacay xarunta gobolka wariya xasan xanafi oo maanta la toogtay iyo sidoo kale arrinta ku saabsan hiiraan iyo jowhar oo xaaladeedu ay aada u sii cakirmayso shirka hiiraan oo dad badan oo qurba jooga ay u muuqdaan kuwo taageersan taasoo u muuqata inay ka soo horjeedaan qorshaha dowladda federaalka soomaaliya haddaba arrimahaas wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa markan waxaa noo soo socdaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ciraaq ka dhacaya iyo syria iyo technologigii iyo qaybtii telefoonada hase ahaatee waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayeysiisa.